fadhiga maanta waxaa xildhibaanada loo qaybiyaa jandaha rasmiga ah ee kalfadhiga 12aad gudoomiyaha golaha wakiilada ee dawladda Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay shaqooyinka maanta hor yaala fadhiga 3aad ee kalfadhiga 12aad ee golaha wakiilada maanta waa fadhigeeni 3aad ee kalfadhiga 2 ee 12aad ee golaha wakiilada aan maanta qorshaha hawleedkeenu waxa weeye aan shalay toynagii ajantii rasmiga ah ee uu golaha ku shaqeynayo kalfadhigan 2012aad aan saxinay ajantuhu wuxuu noqday 12 qodob insha Allah bin la kariim qodob koowaad furitaankii ha buu ahaa oo waan ka soo gudubnay qodobka labaadna aan saxinta ajantaha kalfadhiga ah waan ka soo gudubnay aan qodobka saddexaad ee aynu kul istaagi doono wuxuu noqon doonaa warbixinta gudiga joogtada ee golaha wakiilada ka hor intaynaan markaa qodobka gudagelin waxaan ka codsanayaa xogayaha in ajantaha loo qaybiyo golaha sidoo kale xogayaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame waxa uu kulanka maanta ka hor akhriyay warbixinta gudiyadii joogtada ahaa warbixinahaasi oo ku saabsanaa waxqabadyadii gudiyada joogtada ah muddadii u dhaxeysay labada kalfadhiye anigu wakiiluga akhrinta hadal jeedintan ama warbixinta gudiga joogtada gudoomiyaha golaha wakiilada anagoo ka duuleyna qodobka 42aad farqadii 7aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dawladda Puntland waxaan halkan idin ku soo gudbinaynaa warbixintii gudiga joogtada ee golaha wakiilada muddadii u dhaxeysay labada kalfadhi 12aad iyo 12aad matalada shacabka mudanayaal si waafaqsan qodobka 16aad ee xeerasaadka golaha wakiilada waxaa xubnaha golaha wakiilada kormeer kala duwan ku tageen gobolada Puntland muhiimadda uu leeyahay kormeerka waa in la ogaado baahiyaha jira iyo in dadweynaha la siiyo door wacyigelineed oo ay ku ogaadaan kulana socdaan ugana qayb ahaadaan dhammaan hawlaha ka socda deegaamadooda iyo in sare loo qaado wacyiga dadweynaha si loo abuuro hanaan isku xirnaansho u dhaxaya baarlamaanka iyo shacabweynaha ayna qayb uga noqdaan hiigsiga dawladda uguna darsadaan aragtidooda xaaladaha lagu kurgalay kormeerada waxaa ka mid ahaa nabadgelyada caafimaadka waxbarashada siyaasadda xalinta khilaafaadka kaabayaasha dhaqaalaha isgaarsiinta biyaha deegaanka xoolaha ganacsiga gudiga joogtada ee golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 20kii bishii Febraayo 2023 kaga doodeen arrimaha ay ka mid yihiin geeddi-socodka dimuqraadiyadda Puntland xaaladda gobolka Sool iyo siyaasadda heer federaal doodii iyo falanqeyn dheer kadib gudiga waxay go'aamiyeen in loo yeero gudiga doorashooyinka Puntland iyo gudiga xukuumadda oo magacowday arrimaha bini'aadnimada dadka soo barakacay magaalada Laascaanood haddaba fadhigii 22kii bishii Febraayo 2023 waxaa gudiga joogtada hor yimi gudiga xukuumadda oo magacowday arrimaha bini'aadnimada dadka ka soo barakacay magaalada Laascaanood si warbixin ku saabsan hawlaha loo xilsaaray oo la wadaagaan gudiga joogtada dhinaca kale gudiga joogtada ayaa wax ka weydiiyay warbixintii ay la wadaageen gudiga joogtada golaha wakiilada isla markaana talooyin ku biiriyay hawlaha bini'aadnimada ee gudigu ku hawlan yahay gudiga joogtada waxay fadhigoodii 8-3aad hor yimi wasiirka wasaaradda arrimaha amniga ee wasiirka wasaaradda amniga taliyaha ciidanka booliska taliyaha la dagaalanka argagixisada taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garoowe si wax looga wadiyo amniga caasimadda Puntland ee Garoowe iyadoo gudiga la wadaagay xogta amniga ee caasimadda qorshayaasha horumarinta amniga caasimadda iyo caqabadaha jira ugu dambeyntii gudiga joogtada waxay mas'uuliyiinta ku booriyeen kulana dardaarmeen in la dardar geliyo qorshaha waxqabadka amniga caasimadda iyo la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato weyn ku haya amniga caasimadda Puntland dhinaca kale gudiga joogtada ee golaha wakiiladu fadhi kale oo ay ka yeesheen amniga ee arrimaha amniga 15kii bishii 3aad 2023 isla qaateen inta la soo jeedin ku aadan wax ka qabashada amniga caasimadda Puntland ee Garoowe iyo cabashada mas'uuliyiinta amnigu ka sheegeen maxkamadda darajada koowaad maxkamadda rafcaanka iyo xeerlaasha gobolada Puntland loo gudbiyo gudiga sare maamulka garsoorka iyo madaxtooyada si wax looga qabto arrimahaas
guddiga joogtada ee golaha wakiilada waxay fadhigooday 20kii bishii 3aad 2023 hor yimi wasiirka wasaaradda tamarta macdanta biyaha Puntland oo hoggaaminayo wasiirka wasaaraddu iyagoo guddiga joogtada warbixin ka siiyay arrimaha la xiriira hirgelinta khidmadda shatiyada iyo jaangooynta cashuuraha ku meel gaarka kheyraadka macdanta taasoo madaxweynaha Puntland ku soo saaray xeer madaxweyne ee lambar 14 kaasoo soo baxay 8-dii bishii 3aad 2023. Guddiga joogtada golaha wakiiladu ayaa su'aalo ka weydiiyay mas-uuliyiinta wasaaradda baahida loo qabo in la soo saaro xeer ku meel gaar ah. Ugu dambeyntii guddiga joogtada golaha wakiiladu waxay isla qaateen in qoraal loo gudbiyo wasaaradda in khidmadda shatiyada iyo jaangooynta cashuuraha loo maro qodobka 68-aad xarfaha ba ta ja iyo qodobka 54-aad farqadiisa 4-aad iyo qodobka 76-aad farqadiisa ja ee dastuurka dowladda Puntland kuwaasoo dhammaantood tilmaamaya habraacyada cashuuraha iyo ka faa'iideysiga khayraadka dabiiciga ah. Dhanka xeer dejinta mudanayaal guddiga joogtada golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 3-dii bishii 4aad 2023 uga doodeen dabagalka xeerarkii goluhu ku ansixiyay kalfadhiga 11-aad gaar ahaan labada xeer ee wax ka bedelka xeerka shaqaalaha rayidka iyo xeerka khayraadka biyaha Puntland sida uu qabo qodobka 71-aad farqadiisa 1-aad ee dastuurka dowladda Puntland. Xeerarkaas oo madaxtooyada loo gudbiyay 2-dii bishii Janaayo 2023 kuwaasoo aan ilaa hadda faahfaahin rasmi ah lagu soo saarin. Dhinaca kobcinta awoodda xafiisyada golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane gudoomiye mudanayaal iyadoo gacan laga helayo hay'adda Maxi Balan Foundation waxaa tababar ku saabsan hanaanka xeer dejinta iyo isbarbardhigga dastuurka federaalka dastuurada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya loo qabtay libaanada iyo howlanada golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa gabagabadii gudiyada joogtada u soo jeediyay sida ay ugu kala hormarayaan soo jeedinta warbixinahooda maalmaha soo aadan. Gudiyadan runtii kormeerku si fiican buu soo dhacay oo aan rajaynayaa in ay barito oo ay noo bilaabmayaan warbixinadu haddii aan guddi codsan maanta. Gudiyada hadda liiskooda la isu gudbiyay waan sheegayaa. Haddii gudiyada qaar codsadaan oo yidhahdaan haddaanu waa gelaynaa dee waan siinaynaa waqti been haysanaa insha allah ibnaa kariim. Haddii kalena waxaan u daynaynaa jadwalkeennu sida uu yahay insha allah ibnaa kariim. Waa inoo yeebri subax iyo 8-da insha allah iyo 5-ta gudi oo warbixinadooda golaha ka sheediya fadhigii maantana intaas inagu aan inoo xirayn fadhigu waa maas. Maxamed Saciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.